run ahaantii magacaabista uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare xamse cabdi bare runtii waa xili munaasab ah ayuu magacaabay. Run ahaantii ra-iisul wasaaruhu waddanku muddo waxa weeye waxa isdaba socday, lais weydiinayay arrimo badan oo su-aalo la iska weydiinayay ra-iisul wasaaraha suu noqon doono iyo xilli la magacaabi doono. Marka haddee kaaranti waa aragtaa in arrintu isku dhammaatay oo maanta waddanka uu leeyahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahan laga sugaayo inuu xukuumaddiisii soo dhiso golahiisa wasiirada iyo sida xukuumadda u shaqayn lahayd. Ra-iisul wasaaraha inta aan ka aqaan anugu, aniga horto bahda waxbarashada ka mid ahay yarisow, hadda aan kula hadlayo waxaan ahay wasiirka waxbarashada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya. Muddo 3 sano ayaan xilka hayaa. Ra-iisul wasaaraha bahda waxbarashadaan ku wada jirnay, run ahaantii macalin jaamacadeed ayaan ka ahaa jaamacadaha Soomaaliya ku yaala oo dhan. Inta aan ka aqaano ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa nin macalin ah waqti aan ogaa, oo mataqaanaa bahda waxbarashada aad iyo aad loogu yaqaano Xamse oo kaadir tacliimi ayay carabtu dhahaan, af carabiga lagu yiraa afka qalaad, kaadir tacliimi uu ahaa. Waana nin mataqaanaa macalinimadii iyo wax dhigistii muddo ku soo jiray, muddadii kadib ma aana arkin. Laakiin waxaan ka filaynaa in ra-iisul wasaaraha uu sida aan ku baranay oo aniga aan ku aqaano ka bahda waxbarasho ahaan, inuu dowladdiisii oo xukuumadda uu isaga hogaaminayo oo golaha wasiirada si fiican usoo dhisi doono, inuu turxaan bixin doono, una dooran doono ragga u qalma wasiirnimada. Dhibaatada jirta yariiso waxay tahay walaalkayo, dalkan Soomaaliya run ahaantii what you know ma jirto, whom you know waay yaa taqaanaa. Aniga waxaan ku saleyn lahaa, run ahaantii waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha inuu dadka experience-ga leh ama dadka background-kooda fiican oo aqoonta uu ku tuhmaayo inuu soo xulo. Aniga ma dhahaayo yariiso, runtii aniga wasiiraan rabaa kuma dhahaayo, laakiin waa laga yaabaa dad iga aqoon badan oo aniga hadda PhD candidate ahay, masteraan ahay, PhD-an hadda wadaa, fieldkaygana education waaye, bachelor-kayga education, master-kayga education, PhD-gayna education. Laakiin anigu ma oranayo ra-iisul wasaaraha wasiiraan kara waa, laakiin dad u qalma aqoontaas oo kasoo bixi karaya oo ma garanaysaa la dhihi karayo waa u qalmaan fieldigan line ministrisk oo mataqaanaa golahaas fulinta hogaamin karo oo adduunkana wax ka gadi kara oo adduunka u sheegi kara qaabka Soomaaliya u shaqayso iyo researchka dalka loogu baahan yahay iyo waxqabadka activitieska. Inta badan dad oo aqoontaas leh inuu soo xulo ayaan jeclaan lahaa. Aad baad umahadsan tahay xildhibaan Waliid. Dabcan ra-iisul wasaaraha hadda waa uu cusub yahay, waana berita iyo maalinkiisa koowaad noqonaysa, waxaana laga filayaa xukuumad markaasi inuu soo dhiso. Horey waxaa u jiri jiray ra-iisul wasaare iyo madaxweyne markasta isqabta, iyadoona arrintaasi dhaqanka caadada ah siyaasadda ku noqotay ilaa hadda aan xal laga gaarin. Hadda xashiiq talada dalka mar kale ayuu kusoo laabtay. Ra-iisul wasaarahana dabcan wuxuu u wakiishay dadka siyaasiyiinta ah ama dadka siyaasadda darsa marka ay tilmaamaan in uu yahay qof markaasi afgaaban la filayay in 4 sano markaasi ay wada shaqeyn karaan. Marka waxaynu ku salaan karnaa dhanka wada shaqeynta labada madax oo marka hore marka ay isdooranayaan ay tilmaamaan in ay wada shaqeynayaan, laakiin dhexda marka ay gaarsiiyaan sidii looga bartay madaxdii hore ee dalka inay isqabtaan. Marka maxaa kuu muuqanaya adiga dhankaaga? Waa maasan tahay walaalka yariisow, dhowr su-aalaa i weydiisay, kuwa ugu muhiimsan aan soo qaadanaya. Marka laga hadlayo xagga isqabsiga madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, runtii dastuurku ma caddaynayo, ma garanaysaa meel uu ra-iisul wasaaraha dhibaatada jirtaa waxay tahay nidaamka dowladaha aan wax ka soo guurinay annaga, sida hadda nidaamkan republica oo Mareykanka uu qaatay iyo nidaamkan Ingiriiska. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dastuurku weli ma uusan caddaynin, ma uusan falanqeynin, ma uusan tawdiixinin in mataqaanaa awoodaha uu madaxweynaha uu leeyahay iyo awoodaha ra-iisul wasaaraha leeyahay. Taasi waa qodob weeye. Midda labaad, waxaa muhiim ah runtii labada qof haddii dalku mar loo shaqeynayo
in dalka loo turo walaalkeeyo dalkan muddo ayuu wuxuu ku jiray burbur aad iyo aad u adag dad maata ah hadda waa arkaysaa maanta abaaraha dalka jira dhibaato badan ayaa jirta haddii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsasho ay ka bilaabato waddanka horumar ma gaarayo marka anigu waxaan ku saleyn karaa arrimaha dastuurka xagga wadashaqaynta wadashaqaynta runtii waxay ka imaan kartaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku tanaasula waxay isugu tanaasuli karayaan ayagoo arrimaha masiirka waddanka iyo dhibaatada waddanka maanta haysato inay u turaan ay samata bixiyaan isqabshadana wax un baa keenaya waxaa keeni kara arrimo siyaasadeed midda ugu weyn yariiso waxa weeye arrimaha falgelinta siyaasadda dibadda waa wax walba ka fiirso ra-iisul wasaare walba iyo madaxweyne walba isku dhaco xaggee ka imaadeen waa falgelinta siyaasadda dibadda ka imaanaysa dowladaha jaarka nala ah ama dowladaha waddamada nagu hareereysan sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa arrimo isaga u gaar ah inuu markaas u tabiyo ayuu u rabaa ama u yeeriyo marka qofna dee qofkan wuxuu isleeyahay madaxweynaha tahay qofkan ra-iisul wasaaraha tahay marka isku dhaca taas ayuu ka imaanaya waxaad carabka ku dhufatay in horeyna dadka siyaasiyiinta ah iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha shacabka ay tilmaamaan in isku dhaca ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne ay sabab u noqotay baaritaano la sameeyey dastuurka qabyo qoraalka oo dhammaystirkiisa weli aan la dhammaystirin arrintaasi qabyo qoraalkan haddii dowladdan markaasi aysan ka faa'iidaysan dastuurka muddada ay haysato sida ugu dhaqsiya badan aysan dhammaynin soo ma dhici karto in markaasi isku dhacyada ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ee weli meeshooda ay ka taagnaadaan si kasta oo qofka loogu soo xusho aqoon iyo waayo arag iyo saaxiibtinimoba waa mahadsantahay yariisow dastuurkan saa ogtahay waa qabyo qoraal waaye wuxuu u baahan yahay horta in la turxaan bixiyo oo quwara oo constitutional low iyo constitutional nidaamkii yaqaano in la keeno waddanka runtii dad badan oo quwara ayaa jiro hadda anigoo kale hadda fiildiga waxbarashada waxbaan ka garan karayaa oo waxyaalihii laga weydiiyey oo shuruucdii waxbarashada laga weydiiye sida iskuullada sida ma garanaysaa jaamacadaha waxyaalahaasoo dhan waan garan kara marka waxaa loo baahan yahay guddiyada dastuurka la sameynayo baarlamaanka dadka lasoo xulaayo walaale inay noqdaan dad dastuurka wax ka yaqaan matalan waa arkaysaa nin security soo bartay ayaa waxaa loo dhiibayaa dastuur guddoomiyihii dastuur laga dhigaya dhibaatada jirta guddiga baarlamaanka dhibaatadaas ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah wasiirka dastuurka oo kale ninka laga dhigaayo waa inuu noqdaa nin constitutionally wax ka yaqaana dastuurka waddankan guidelinekiisa iyo waxyaalihiisa dhan haysto waa inuu garan karaya laakiin haddii laga dhigo nin mataqaana inoo education barto oo kale haddii wasiirka dastuurka laga dhigo bolosi ahaan siyaasad ahaan wax waa ka qaban karaa laakiin it's not relevant ma ah marka anigu waxaan ku talin lahaa dastuurkan waa qabyo qoraal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar walba isku dhac waa imaanayaan inta madaxweyne inta ra-iisul wasaare la sameeyey aan isku dhici ma jirtaa yariiso su-aashaan ku weydiinay waa su-aal jirta soo maha marka midda waxaan isleeyahay anigu isku dhac waa imaanaya laakiin mar walba waxay ku xiran tahay sida uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku tanaasulaan haddana waxay ku xiran tahay dastuurkii qabyo qoraalka oo baarlamaanka dhammaystiro haddii afartan sano annaga hadda xildhibaano aanan ka shaqaynin inaan dastuurka aan dhammaystirno qabyo qoraalka aan ka bixino weligeed saasaa la isku qabsanaya sidee loogu gudbi karaa ayay kula tahay isku dhacan ra-iisul wasaare iyo sidoo kale arrintan marka laga soo taga dastuurka iyo sidoo kale waxaa jira maamul goboleedyada dalka oo iyaguna la sheegay in ay caqabad ku noqdaan mararka qaar siyaasadda dhexe ee dowladda markaasi federaalka maamul goboleedyadaasi laftirkooda haddii caqabadooda markaasi laga hortago ma laga yaabaa in wadashaqeynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sii jiri doonto maamul goboleedyada caqabad way runtii caqabad saa uweyn ma jirto laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay walaal annaga federaal government baan nahay state walba wixiisi waa u madax banaan yahay soo ma sida sharciga ah federaal marki la yidhaahdo marka haddiiba mar federaal la yidhaahdo statekii madax banaanida la siiye waxa laisku qabsanaya muxuu yahay arrimo doorashooyin iyo arrimo siyaasad ayaa laisku qabsanaya arrimahaas waxaa loogu bixi karayaa in dastuurka horta sidaan hore kugu sheegay oo qabyo qoraalka la dhammaystiro markii dastuurka la dhammaystiro oo qof walba roolkeeda loo sheego war idinka roolkiin responsibilityin waxa weye maamul goboleed oo sidaa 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 madaxweyne oo adigana waa sidaa ra-iisul wasaarena waa sidaa sidaa sidaas ayaa loogu bixi karaa isleeyaa soo koobay waqtiga uuna kulaalaya awgeed
ra-iisul wasaaraha cusub ee caawa madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay fursadaha horyaalla oo ay tahay inuu ka faa'iidaystay iyo caqabadaha ku horgudboon oo markaasi aad tilmaami lahayd. Ra-iisul wasaaraha fursado badan baa horyaalla. Waa tan hore kugu sheegay yariiso, bliis ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa dadka lasoo xulaayo golaha wasiirada u eeg qofka aqoontiis qabiil yaan lagu salayn, asagoo qabiilka lagu salayn karaya ayaa yariisow waxaa la keeni karaa qof master degree ama b h d holder ah oo qabiilkaas ayaa la keeni karaa. Soo ma ra-iisul wasaaruhu hadduu uu ka gudbo inuu aqoon criteria certificate wax ku xusho waddankan waa hagaagaya, laakiin haddaan lasaas la sameynin wasiirkii aan aqoonta u lahayn inuu daadihiyo arrimaha fulinta golahaysa wasiirada muxuu ka qaban karaa isleedahay adiga? Soo caqabad ma noqonayso? Marka waxay noqonaysaa in certificate iyo qualification meeshaan lagu xula ayaa muhiim. Fursadan qaaliga Somali Cable ee maanta caawa isiisay, run ahaantii waxaa jiro arrimo yar oo shaqaaqa ah oo ka dhacday degmada Awdheegle, gaar ahaan deegaanka hoos yimaada ee Baryire. Walaale, waxaa ka dhacay deegaanka Baryire habeenkii doorashadu dhacaysay, madaxweynaha la dooranayay, subaxeedii wiil ayaa mobeel qolyahan ciidanka xoogga dalka ayay ka qaateen. Wiilkii markuu ka daw orday, lugta xabad loogu dhuftay waa u dhintay, dhiigbax ayuu u dhintay, wuu u dhintay, dhiig ayaa meesha ku daatay. Waxaa kaloo dhacay laba maalin ka hor, laba wiiloo dhallinyaro ah oo da'da 12 jir ah iyo 13 jir ah ayaa waxaa ka dhacday deegaanka Baryire, intii la qabtay oo ma garanaysaa indhaha laga soo xiray ayaa meel fagaare meel la keenay ayaa madax laga toogtay. Waxaana sameynaya ciidanka xoogga dalka haas oran yariisow aniga macnaha ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamsanaysaa haas oran aniga runtii qoys waxaan ka dhashay oo dowli ah, dowlad ayaa laygu soo koriyay. Masalan, haddaan kaaga waramo, ani awowgay askari ayuu ahaa, awowgay aabahay dhalay askari ayuu ahaa, waddanka markuu soo galay xamar askari ayuu ahaa. Askarnimadii waa ku soo koray, aabahay ku soo koray, anna waa ku soo koray dowladda xilligaas markaa jirtay Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam. Kadib aabahay wuxuu ahaa bangaariyo oo bangigan ganacsiga ayuu haystay, Yuusuf Weyna la yiraahdaa. Aniga ma aha mid aan bartilmaameysanayo askarta, dowladdu askartu wax way qabataa, laakiin askari xun iyo askari fiican ayaa jira. Shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaan ka codsanayaa dadkii anshaxumadaasi sameeyey oo askarta ka mid ah. Hadda runtii maalmahan waxaa la warhayay gabar la dilay, soo maheen? Annaga dilku wuu nagu badan yahay walaal, gobolka Shabeelada Hoose haddaan nahay. Mar shabaabkii ayaa dhib noo geysanaya, marna waxaa dhib noo geysanaya nimankii dowladda meesha joogta. Marka waxaan tala ahaan soo jeedinayaa, weli codsanaya inuu madaxweynaha wax ka qabto falxumadaasi la sameeyey oo dadkaasi la toogtay. Xildhibaan golaha shacabka tahay, si gaar ahna waxaa u matashaa deegaanadaasi iminka aad sheegtay dhibaatadu ay ka dhacday, mala xiriirteen maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jira si dhibaatadaasi wax looga qabto ka hor intaadan warbaahinta aadan ka hor sheegin? Walaal, maanta waxaan la kulmay guddoomiyaha degmada Awdheegle iyo taliyaha booliska degmada Awdheegle. Hadda aan kula hadlay shirkooda aan kusoo dahay, waxay ii xaqiijiyeen in nin la yiraahdo taliyaha guutada Baryire haysto, Maxamed Sheekh la yiraahdo, uu arrintaa ka dambeeyey. Ninka qofku runtii haddii maamul loo dhiibo, waxaa loo baahan yahay guide fiican uu dadku hagi karo inuu samaysto. Askarigu hadduu taliye yahay, ninka hadduu taliye yahay, hadduusan wuxuu meel uu ku haga uusan haysanin nidaam uu dadku askartiisa uu kala dambeeyo, dhibaato ayaa kasoo raacayso. Marka ninkaas Maxamed Sheekh la yiraahdo oo guutada haysta mataqaana deegaanka Baryire, nin maamuli kara ma ah deegaankaas. Xaqiiqad haddaan kaala hadlo, runtii waa markii saddexaad oo deegaankaas qof bilaa micno dara ah lagu dilaayo. Marka annaga waxaan codsanaynaa ka xildhibaan ahaan golaha shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeelada Hoose, Soomaali waa walaalo, annaga walaalaan nahnay, waxa waa wada qaybsanaynaa. Laakiin bal waxaan codsanaynaa bal dadkii in loo turo oo maatadii hadda shabaabka annaga dhulka dhibka nagu hayay, haddii dowladdu noogu sii darto dhibaato weyn ayay noqonaysaa.
waxaan codsanaynaa in arintaas wax laga qabto si degdeg ah. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.